qisada ilaahay inooga warramaya nebi ibraahim iyo nebi ismaaciil. ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebi ibraahim in ilaahay u waxyooday inuu wiilkiisii ismaaciil ahaa qalo iyadoo la itixaamayo, dabeetana inankiisii muu u soo dhuumanin, mana luqunjibaadhin, waxba kala toona kuma samayne, war cad buu u sheegay oo ah yaa bunaya innii araa fi lmanaami anni adbaxuk fandur maada taraa, wiilkaygiiyow ama wiil yarahaygiiyow, waxaa riyo laygu tusay, waa ruya alambiyaai waxy, waxaa lay faray inaan ku gowraco, ee bal maxay adiga kula tahay buu weydiinayaa. waxaa la weydiinayaa nebi ismaaciil waxa weeyaan waa lagu gowracayaa ayo say kuula muuqataa. isna wuxuu leeyay yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min assaabiriin, aabba wixii alla ku faray yeel waxaad heli doontaa haddii rabbi xukumo anigoo ka mid ah inta sabirta. wuxuu ku adeecayaa aabbihii inuu gowraco bireeyo wax ka sokeeya. markaa maxaad u malaynaysaa wax ka sokeeya nolosha halkay gaadhsiisan tahay haddii ilaahay uu rasuulkan ku tilmaamayo inuu aabbihii ku adeecay inuu gowraca aqbalo? idan labada waalid samafalkoodu waa min addiin, waxaanay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ilaahay qur-aanka inagu faray, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisuna in badan ay tilmaamayso, iyadoo loo samafali waayana wuxuu nebigu ku tilmaamayay inuu malcuun yahay. ama axaadiista waxay ku tilmaamaysaa kabaa'irta waaweyn inay ka tirsan tahay xuquuqul waalidayn.